magacay waa taxkiin faaya cabdi waxa ka mid ahay shacabweynaha goolka jibilay waxaan halkan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo maanta liiska soo saaray goolkii jibilay maanta intii ayna 18 may gaarin waxaanu noqonay gool buuxa madaxweynaha halka uga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa xuska 18 may insha allah gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacadda new generation madaxweyne waxaan uga mahadcelinaa gobolnimada noo aqoonsaday madaxweyne waxaan leedahay ku maasan tahay maadaama noo aqoonsatay gobol aad iyo aad baan madaxweyne u maasan tahay cabdiraxmaan waxaan dhigtaa waxaan ka mid ahay dadka degan gobolkan jibilay madaxweynaheyga mudane muuse bixi cabdi waxaan leedahay aad ku maasan tahay gobolnimada noo aqoonsatay ku maasantay inaad noo aqoonsatay gobol ka mid ah gobolka jamhuuriyadda soomaaliya aad baan kugu macinna mar hore mar dambe iyo mar dambe marka hore aan ku saarnay iminkana xilligta kursiga aan ku saarana waa madaxweynaha ugu mahadcelinay inaad noo aqoonsano gobol inta badan aan sugaynay inaad noqono gobol markaa madaxweyne ku mahadsanay waxaan leeyahay caawa kabili laba xabdood ayaad ka qabsoomay mugta midi waa madaxweynaarta madaxweynaha somaliland mudan muuse bixi aad baan mahad celinaa shan sanaan ku leenahay oo mar walba kuga celinaa baan ku leenahay bismillaahi raxmaan raxiim magacayga mustafa maxamed ismaaciil oori waxaan halkan u yimid dabaaldega 18 may iyo gobolnimada cusub caawa noo dhalatay waxaan ugu mahadnaqay madaxweyne muuse bixi cabdi 18 kacod ee halkan yaalla isagoo nagu shubayna ree gabnimada waxbana ka qabna waa maya soomaa macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121